wasiirka horumarinta beeraha somalilan axmed moomin seda ayaa la sheegay in aannu sada, ka qaybgeli doonin tartanka loogu jiro guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga kulmiye kadib markii uu buuxin waayey shuruudaha laga rabo murashaxiinta ka qaybgalaysa tartanka hoggaanka xisbigaasi axmed moomin seda ayaa saddex sanno ka hor ah ku biiray xisbiga kulmiye kadib markii lagaga guulaystay jegada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaradka ah ee waddani oo uu xilligaasi kula tartamayey ambasador maxamed cali owcabdi ilo wareedyo kaag dhow guddiga qabanqaabadda shirweynaha xisbiga kulmeya ayaa telefishinka saab u sheegay in shuruudaha uu ku haday axmed mumin sedah ay ugu horeyso in aanu muddo shan sana a ku wada jirin xisbigaasi geesta kale axmed muumin seda ayay wararku sheegayaan in si uu ka haday tartankaasi markii ay guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga kulmiya ay hordhigeen shuruudaha looga baahan yahay murashaxiinta hogaanka sare ee xisbigaasi kaasi oo uu ku jiro in xubinta isu soo taagaysa tartanku uu xisbiga ku jiray shantii sanna ee ugu dambeeyey jegada guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga kulmiy oo dhowr iyo tobankii sannae ugu <laughs> dambeeyey uu ku fadhiyey madaxweyne ku-xigeenka somalilan cabdiraxmaan cabdilahi ismaaciil selici ayaa haddii aanay intan dambe wax iska bedelin ay ku loolami doonaan wasiirka ganacsiga maxamed xasan sacad saajin oo isaga la sheegay inuu u taagan yahay murashaxnimada jagadaasi iyo madaxweyne ku-xigeenka somalilan oo mar kale damacsan inuu jegadiisa sii difaacdo si kastaba haatee jagadan ayaa la sheegay in ay tahay ta keliya ee la filayo in lagu loolami doono marka la gaadho wakhtiga loo mudeeyay shirka xisbiga kulmiye oo ku beegan afarta bisha oktoobar ah ee fooday nagu soo haysaa sidoo kale waxaa meesha laga saaray tartankii xogayaha guud ee xisbiga kulmiye loo geli jiray ee shirweynaha lagu dooran jiray waxaana laga dhigay mid uu soo magacabi doono guddoomiyaha xisbiga kulmiye najex aadan cunaaye sab t v argeysa